marka hadda xasan si markii loo fiiriyo mareykanka wuxuu ka shaqeynayaa siyaasad ah Soomaaliya waqtiga ay galay dhaqaale ay galay in badan baan Soomaaliya ma taqaan ka kabayay marka Soomaaliya danta la rabo waxay tahay ninka hadda qas ula soo hadlay mareykan waay aadan iyo xasan iiri joji presidential ninka yiri joji mareykan waay ku soo adiyad marka mareykanku asagu dantu leeyahay waa maxay mareykanka wadankan dhaqaale ka galay dowladnimadiisa sima reer yurub iyo mareykan isku daadan danta ay leeyeen waxa weeye dowladan duufka iska dhismaato balse waxa ugu yeeso Soomaali godki haday ku laabato Soomaali waxa ku taala meel caalamiya wad ogtahay barimareed caalamiya ku taala barimareedka caalamiga ku taala badeed inay ka faa'iideystaan way rabaan haddii wadanku ka khalgalo halkaasna marka waa xirmaysa awl baaxutiintii maran loo waayo marka siyaasadda ugu weyn umaran ka shaqeynayo waa in federaalka isku siyaayo ingiriis iyo etiopia isku daaban iyo ingiriiska iyo etiopia isku daaban iyo maxaa la yiraahdaa imaraadkuna waxa ka shaqeynaya sidii wadanka ku kala tagi lahaa wadantooda ku jirta halka marka dhigo soo koobo waxaan ka hadlayaa siyaasadda digley madaxda saaxiib ama mainland horta lafta gareenka la yiraahdo Soomaali badan waxa arkaysaa dhaliilaya magaratay oo la mismoojiyo musaadeeyo muwaqad soo saaray sidii Saudi oo kale uu soo saaray waqfka simoocadeeyo ingiriiska ku dhagan kusoo haa siyaasadu saa ma shaqeyso dadka reer mainland waxay darif la yihiin wadan cadawga Ethiopia la yiraahdo sidoo kale ingiriiska la cadaadis ku haya marka lafta garan wuxuu samayn karaa waxa weeye inuu ka shaqeeyo mandate uu ku soo bixi lahaa waayo markuu ka shaqeeyo mandate uu ku soo bixi lahaa taasi waxay ka caawinaysaa inuu go'aamo masiiriga gaaro ma garatay go'aamada masiiriga uu gaarana danta koonfur galbeedna ku jiro danta Soomaaliyeedna ku jiro dastuurka xataa uu ka hor imaan karaa balse xataa wari toorashada qaabku xataa waxa chaanisa kaliya lafta garan haysta waxa weeye isaga inta badan soo istaago la hadayn karaa laakiin hoos uu ka shaqeyn karaa uu ka diidi karaa Soomaa hadda hoos buu ka shaqeynayaa inta yar dadku waxay iswaydiinayaan lafta garan hadda muxuu hoos siyaasadiisa uga shaqeynayaa sababtu weyn waxa weeye hadda wax mandate ma haysto laakiin markuu mandate helo siyaasadiisa markaa uu cadeysanayaa hadda laakiin haduu siyaasadiisa cadeeyo halis buu gali karaa ma garatay Ethiopia iyo Imaaraadka Ethiopia iyo Ingiriisku waxa ka shaqeyn kara sidoo ga bixlaha meesha laakiin haduu isgaabiyo oo siyaasada hoos uga shaqeeyo markuu soo laabto lafta garan markuu soo cad yahay hadalkaaga war warkaduna soo saaraya lafta garan uu leeyahay tasuurkan kuma jirno lama dhama laakiin hadda wuxuu u yaraya waa maxay waa intan kursiga ku soo laabanayo hawsheeda hoos baan ka wadanayaa marka dadka degilay marifla waxa laga rawaa maxay hore baan u sheegay waa inay lafta garan bisha rabada waxa ka dambeeya ay doorasho qabsadaan doorashada maxay ka caawinaysaa inay ka badbaadaan naagihii hiraab marka leeyahay waa rag u dhashay maamulka mainland ama degilay marifla balse dantooda aqoon uu shaqeynayo hawiye uu shaqeysiye hawiye deganadooda ma arkeen degan wax iskuul leh waxbarasho lama jiro marka waxa kaliya ka shaqeynaya waa maxay baydhabo imaada adaatii naagii hiraab kadib dhulka danta guudbooba waxa dhici ka daandhaca dadkan kale kaxaya ma garta degdegii marfla qabyaalad ku beera waa intaas siyaasadooda marka degdegii marfla waxaan kula talinayaa ka shaqeeya sidaad ku qaban lahaydeen doorasho kuna soo saari lahaydeen lafta garan maanta ilaahay ka soo koow degdegii marfla waxaa looga baqayo waa lafta garan maalku ka tago waa la diiranayaa kal iyo dunyada haddana xasan waxa u qorsheysan imaaraadka inuu dekadahan ku wareejiyo koonfur galbeed waa haduu geysto naagihii hiraab nin ka mid ah taasaa keentay lafta garan in laba bilood gudahooda macnii dhismaha baraawe iyo marka uu bilaabo berina ciidan uu ku soo qufo baraawe taasaa keentay soo dadajiyo taasaa keentay haa marka xataa Sheikh Maxamuud dibka haystaa wuxuu yahay haday dadka reer koonfur galbeed tashadaan ama degdegay marifla haday gobolladooda hagaajiyaan ciidankooda dhistaan dekadahooda dhistaan ay hormariyaan dekadahooda berri maxaa ku xogta nin degdegay marifla inuu yahay inuu dhan waxa u taaganahay madaxweynaha Soomaaliya taa markuu yidhaahdo dahweyn siyaasadooda meesha ka baxaysaa siyaasadda Soomaaliyana waxay noqonaysaa degdegay marifla iyo daarood waxay noqonaysaa dan wadaag nimanka loo yaqaan dir
بين قنيسة هل كان محاكا بحي مركا ما يواخل دم الدرما دقلي مرفلة إدارة بإستاد الصماري نقنيسة هل كان سيهوية كبحي مركا هوية حكبقي وحا هوية قوسكو هادا هايستد دقلي مرفلة سوزوك على بها وحان أكتهي تذكر فرق البيت يعني هوية مركي على الدارة بولشقي سنج هوية مركي على الدارة بولشقي سنجري دقلي مرفلة هشي سوء هايين مركا هدي دقلي مرفلة وكرسو عادو دارة نماشي سمعني وتاقين يهي هدي اللبضة سقودوت إصاب حان isagu waa laga baaxad dhul weyn yahay waa laga tir badan yahay hadii dakada digli mirifle wuxuu ka baqayaa inuu daaqada ka siibo haduu daarad xukumi la yahay hadii digli mirifle oo macni banaan istaago in hadhowdi hawiye macni banaan cidla u soo istaago ka baqaya soomaan dewaka digli mirifle dhulka ugu ballaaran bay degaan daroona sidoo kale marka digli mirifle aad u xisaabtamo oo deganaysa dhisto walaalkay waxa imaanaysa daaradu inuu dhul iyo degaan banaystaan ana dhul iyo degaan banaystaa siyaasada Soomaaliya anuu saad madaxweyne u rabtaan ba u rabaa imaanaysa yani iyadana xabad la isku ridin iyadana xabad la isku ridin ayaa macnaheeda dhawdi qalinki lagu kala adkaanaya qalinki baa lagu kala adkaanaya ha marka xasan wuxuu ka shaqeynayaa waa maxwiiliin sirban ku sii ogaahay sirta waxa uu sheegayaa dadka roo koofur galbeed digli mirifle bisha rabadaan markay dhamaato wixii ka dambeeyay saddexda bilood oo soo socota mucaaradkii waxa barki doontaa laagii hiraab oo taaga telefishinada oo leh lafta gareen doorashadu qabsanaya maaha cadaalad laakiin doorashada dani iyagoo u baabiyay oo boosaas xabad uu ku riday soo ceshadeen maxay u soo ceshadeen aqliyadaas ma la yihiin digli mirifle dani waxa loo soo ceshaday reer Puntland soo ceshadeen maaha jacayl ay dani u qabaan ee waxay ka dhaxarkay dantooda dantooda waxay uga dhaxarkeen xasan sheekh maxamed oo reer Puntland waxay ku dambeysaa wax 24 saac ka yar saac darteed waxay isdhaheen xasan wuxuu ka shaqeynaya waxa weeye Puntland oo burburba hada ku yiri Puntland oo burburba saac darteed baa loo soo ceshiyay marka dangli mirifle kama liitaan ma jeerteen waxa loo baahan yahay kaliya waa inay doorasho qabsadaan amaankooda xirtaan goboladooda xuduudaha soo xiraan doorasho ku dhawaaqaan qabtaan taasi waxay ka caawinaysaa marka in lafta garaysho oo shadaan bay ka caawinaysaa maanta la dabsi markii loo fiiriyo lafta garay siyaasi daama arigu ma haysaa walaalkay kofadal badada ma hayo bananka taagan maya ma jiro maya dhiga ma jiro ha maya dhiga ma jiro ha sababtoo tahay anigu beedhabo mar baan tagay beedhabo waagaa tagay ay naagihii hiraab ka talinayeen horumarka ma jiray ilaahay baan ku dhaafay xataa dhulka danta guud oo maxamed siyaad barre uu ka tagay qaarkood xataa hawiya cashuur ahaan lagu geelaya hooyada soomaaliyeed oo degli marfil cashuurta laga qaado toosta muqdisho loo geelayay ninkii xilligaa madaxweynaha ka ahaa magaciisa garan maaye xataa cashuurta uu garan waayey beedhabo ku dhis hasa sheekh maxamud daa kulka sitoos ugu dhacsay ashuurta ka soo baxday beedaba ilaahay baa kugu dhaashay waxaas mid way hadaan ku idiyo deegaanada madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo jeedo macnihi iyo deegaanada hadda macnihi digli miriflaha midkeeba dhismo wanaagsan baad isleedahay ma markii hore mise hadda hadaan ka hadlay waxa dhismo wanaagsan hadda waxa dhismo wanaagsan digli mirifle hadda waxa la socotaa ciidamadii bay qorayaan beedhabo waxa ku yaala laamiyahan aan muqdisho ku oolin waxa la socotaa muqdisho dhul roobku da'o in wada dhiiqo noqonayso beedhabo hadda aragtay markuu roobku da'o biyo mareen baa loo sameeyay way marka sidoo kale laamiyahan qofka deegaanadiisi hagaajisan waayey dekadiisi furan waayey macnihii ma dad shalay uu u yiqiina eelay xunbaatiin ma deegaanadoodu u hagaajinayaa marka maya deegaanadaadu waxa ay jimaayeen laakiin siyaasadu leeyahay wax maxa weeye anigu aduun deegaankaygu diiqan yahay haddaad dadkaygu shabaab u badan yihiin haddaad dhulka danta guud badno degli mirifle horumar gaaray waa xabad aniga wadnahayga taal weeyahawiy marka waxaa leedahay horumar uma ogola degli mirifle been bay u sheegayaan horumar uma ogola ha dhibka hadda maxaa loo soo istaaray koonfur galbeed maxay kula tahay labada xisbi soomaaliya aan ka samaynayno midna adinka digli miriflaha leh midna annagaa leh macnihi annaga xukumeyna inta kale daarood iyo dir iyo danwadaag macnihi annaga dhulka gelinayna taasi hawiya daacad inay ka tahay may kula tahay oo digli mirifle ay u rooyihiin mise khiyaano waa adi maxay kula tahay
أنا جوا حيلتها هاي سياسة داس حس الشيخ محمود وحوكر ذاكلية دارود إنه ديره ما قرتهاي لمن كادرين إنه ديره مركو يري هذا أنا حس بواسطة ما يستهوية أنا هوية حس بواسطة ما يستع إنه كدقلي مرفلا حس بواسطة ما يستو ده دارش إنتو كسر لابتو مركز تقلي مرفلا حس كدر دارود دم وداق وحس كدر در مركز محاك صهر ماشة دقلي مرفلا وحر ما مال إلا دقلي مرفلا كقبضة دول النمذي شلي مركي كتجاين جريتان كدقل إمرفلاء أيه معني وكسر هرجة ده وحن لوضه كويري ويفهمين بعض لذا الدقل إمرفلاء ها دقل إمرفلاء حتى وحن مدا إنه لفت جرين أفرعي سياسة الصحة ده إنه إن ده أفرعي مدا أول دقل إمرفلاء ده واحد معي لك هذا إن ده رطوس وسويت هذا إن ده أنا وحن أفرعي وكم حسن إلهي سبحانه وتعالى ضد كم عارف يا ضدك محافظ كدقل إمرفلاه أنت لا تدقن استيت كان مايلان هذا مدحوينا كيا لفتقرن محاضر جو باقي لشعب كاسي إن أي تاجران بس إن أي كسور جدا لفتقرن ولكن الشعب كسمح جو باقي لها حرت معارضك حديت عاد كيهين ضدك دقل إمرفلاه وحقبتان دقل هذا لسان هرمر جارسيان كم صار هالدين نقدشو والهوية كما سوالين كما نسوق القيليان إكو سوا عاصمة مبسوط مدى الصمالي دب حيثو بيدا بيتاقي لهايين بيدا بيكامبين كسامين لهايين هل كاس بيدي لهاي مدى الصمالي غير بيدا بو وحقبة داني وانا يديق لي مرفل مدورتا بلس حسن إن العاق فلسطول لسو صورو يحسن إن العاق تاقنا دي ما حد سلاد دم باعتستي سوطة تاريخ دو دا الأوقي هاي ديق لي مرفل نوانكا ناقا هيراب تاريخ دو dib ugu istan ugu yihiin digri marifle waxaan uga digayaa maalinka doortaa naagaha ayraad min kamida waliyaba dadka mucaarad u haystaan mucaarad